wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay ku soo kordheen arrimo badan oo ka soo horjeeda diinteenna Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya, Sheikh Cumar Cali, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku soo badanayaan dhalinyarada isticmaasha waxyaabaha maandooriyaha ah, oo uu sheegay inuu indhihiisa saaray dhalinyaro xitaa daroogada u adeegsanaysa duriin. Waxa uu hay-adaha amniga faray in ay wax ka qabtaan arrintaasi. Waxaa magaalooyinka qaarkood ku soo batay bahasha daroogada la yidhaah, amba ha noqoto mid taabuma la yidhaah, miyaa ma aqaan afka la gashanayo, amba ha noqoto hadda ciyaal bajaajlaydii maalin waliba shil dhacaya. Shilka maxaa u sababa? Waxaad arkaysaa ayako intay degeen laba wiil luuq istaageen, midba midka kale wax ku duraay. Anaa indhahayga saar, waa daroogo, waa fawaaxish, waa munkar in laga hortaga u baah. Hoteelada qaarkood waa ognahay waxaa soo baxay muddooyinkan saqdi dhexe markii la gaaro hoteello wax afkeenu soo qaban ay ka socdaan, wax la aqbali kara ma ah. Waddankan ummaddan waa ummad muslim ah, waa ummad maaragtay min al-ajdaad ila al-ajyaal, aabayaal ilaa xilligan ummad muslim diinta islaamka kusoo barbaarta waa ma aqbali karna. Marka sida hadda ay wax ku socdaan lama aqbali karo. Dhalinyaradaas cid kasta ee aragtaahi ha u caqli celiso, cidda aragtaahi ha soo gaarsiiso goobaha ugu dhow ee hay-adaha amniguna. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay ka dhiidhiyaan maamul ahaan iyo amni ahaan intaba in la iska gacan siiyo. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in hoteelada qaar ee magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah ay ka socdaan waxyaabo aan la aqbali karin, ka wasaarad ahaan ay wax ka qaban doonaan. Hoteelada waxaa ka jira, waad ogtihiin, meelaha qaarkood waxyaaba aan ficnayna ka jira oo aad iyo aad u xumaan badan oo carabkeenu uu ka xishoonayo. Waxa ugu xun waxay tahay saddex sano canug jira, oo canug saddex sano jira, nin qaangaar ahe baaliq ah inuu wax soo dhala laga yaabo waa wax laga xumaado, inuu naf ka raadiyo wax laga xumaado waayo. Ee haddana bacmadow laga qaato, bacmadow laga qaato, la yidhaahdaa halkan milyana xilahan wadnaa, wax xumaan badan. Arrimahaas oo dhan culimmada Allah, waxaan u baahannahay inaan iska kaashano si wada jira aan ugu dhaqaaqno, aan u baahannahay. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.